wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda soomaaliya ayaa sheegtay inay dardargelin doonaan adeegyada garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho. warbixintaana magaalada muqdisho waxay nooga soo diray wariyaheena cabdiqaadir cali xuseen koronto. waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga aadan cadde ee magaalada muqdisho kormeer howleed ku tagay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska gaadiidka cirka iyo dhulka iyo ku-xigeenadiisa, waxayna wasiirka iyo ku-xigeenadiisa kormeerkani ugu kuuragelayeen qaabka uu u shaqeeyo garoonka diyaaradaha muqdisho iyagoona indhiindheeyey qaybaha uu ka kooban yahay garoonka aadan cadde. wasiirka oo sidoo kale kulan la qaatay mas-uuliyiinta garoonka ayaa maareeyaha guud ee hay-adda saadaasha hawada injineer cali maxamuud ibraahim cali madoobe ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey howlaha uu qabto garoonka muqdisho. maareeyaha guud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan gacanta ku haynin sharciyaddii ay ku maamuli lahaayeen hawada soomaaliya, isagoona ka codsaday wasaaradda howlaha guud inay dib u soo celiso saadaasha hawada soomaaliya. garoonka waxaa saaran waxa la yidhaahdo baan oo ah meel ammaan ma aha. montreal waxaanu qoray ilaa 3 warqadood oo aan leeyahay dalka imaada nala arka wax aan lahayn ma arka na qiimeeya shalay hadday goob dagaal laheeda maanta goob dagaal ma aha. nabadaa ka jirta xafiiska unka ka furan mahiiga xafiiskiisu dhinacayga ku yaallaa noo kaalay hadduu warqada ku dambaysay ku soo jawaabeen waa fiiri doonaa inaan labaadna isku dayna wili waa la isku daya waxba lagama hayo. marka howlahaas oo dhan waa la horyaaliin waa wax hal ubaan waa wax la wada sugaayo. mar haddii ilaahay idinkeenana waxaan rajaynaynaa in loo tawaabo sheeko sida culayskaas loo qaaday. wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka soomaaliya muxudiin maxamed kaalmooy oo kulanka uu la qaatay maamulka garoonka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ballan qaaday inay dardargelin doonaan adeegyada garoonka islamarkaana ay ka bilaabi doonaan dhismooyin cusub. laakiin mar walba waxaan rabnaa wixii jira ee qalada ama wixii dhibaata inaan xal u raadino. mar walba waxaan rabnaa inaan ku fakarno horumar inaan ku fakarno. dalka waa dal burburay, waa dal hantidiisii la dhacay, waa dal 22 sano hoos u soo socday, waa dal qarabkii uu lahaa oo xaq u lahaa oo hantii dadweynaha ahaa oo cashuurihii dadweynaha lagu soo iibiyey inta la qaatay haddana la keenayo oo larabo inaan naga keenayo la leeyahay yaabla ayaa jira. waa dal maxaan ku yihahdaa waxyaalihii caamka ahaa oo ama dhulal lahaa ama guryo lahaa ama gaadiid lahaa faraha lagu hayo. marka waxaasoo waxay u baahanyihin sixtan bay u baahan yihin si degan in loo saxay u baahan yihin. marka waxaan ka shaqeynayna anaga maadaama wasaaraddii mas-uulka ka aan nahay inaan si degan oo sharci ku dhisan oo qaanuun ku dhisan oo wada hadal ku dhisan oo wax iska dhaadhicin ku dhisan inaan ku hagaajino ayaan aad iyo aad ku dadaali doonaa. cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel garoonka diyaaradaha caalamiga aadan cadde ee magaalada muqdisho.